waxaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd la soo gaarsiiyay qalab kala duwan oo caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka magaalada Balligubadle. qalabkan caafimaad ayaa waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle ugu soo deeqday hay'adda Life International. barasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare oo ay weheliyaan isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Diriise iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle Guulad Baasha Cabdi oo warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka Balligubadle ayaa si wada jir ugu mahadnaqay hay'adda Life International oo iyadu qalabkan ku soo deeqday iyo cid kasta oo qalabkaasi ka qayb qaadatay in maanta la soo gaarsiiyo cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. waxayna sheegeen in qalabkaasi wax badan ka tari doono baahida dhinaca qalabka ee cisbitaalka magaalada Balligubadle. hay'adda Life International aad baan ugu mahadnaqaynaa. qalabkan wuxuu ka kooban yahay 130 kartoon oo 75 imika ay noo taalo halkan. 75 kan yaala waxa isugu jiraan wheelchairski iyo walkers iyo bedseats kuwii sariiraha kabihii waxa la yaala wixii tiyaatarka qaliinka cisbitaalka Balligubadle u baahnaa oo very important muhiima ayayna soo guddoonsiiyeen. waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa. qalabkan wuxuu ka tari doonaa waxa weeye cisbitaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoogu deeqay inuu dhaqso inoogu dhiso oo imika aan qabo in qandaraaskii cisbitaalka la bixin doono sabtida haddii la yiraahdo. runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay agabka la soo sheegay noocyadiisa kala duwan kuwaas oo baahi weyn aan u qabnay. aanan rajaynayo in wax badan ay ka tari doonaan baahidii uu qabay cisbitaalka guud ee Balligubadle. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawsha ka soo shaqeysay ay ugu horeeyaan hay'adii mucaawinada ama deeqda bixisay oo ahayd Life International iyo cid kasta oo ku lug lahayd. aad iyo aad baad mahadsantiin. qalabka waan u guddoonay annaguna insha Allah waxaan uga faa'iideyn doonaa sidii maxaan ku dhahdaa loo isticmaal lahaa ee looga faa'iideyn lahaa dadka ku nool guud ahaan gobolka Hawd sidii maxaan ku dhahay uu deeqi lahaa waxna loogu qaban lahaa. sida hore loo sheegay maanta waxaan ku suganahay isbitaalka guud ee gobolka Hawd degmada Balligubadle. halkan munaasabada maanta aan soo nimo waxay ahayd wareejinta lagu wareejinayay isbitaalka agab caafimaad oo dhowr nooc isugu jira kaasoo ay inoogu deeqday hay'adda Life International oo ah hay'ad Mareykan ah fadhigeedu Ameerika yahay. hay'adaasoo maartay inoogu soo deeqday waxa arrinka hay'adda ka soo shaqeeyay ina soo gaarsiiyay oo aan halkan doonaya inaan ugu mahad celiyo agaasimaha komishanka tamarta amba agaasimaha tamarta oo runtii aan aad halkan ugu mahad celinayo iyo komishanka maamul wanaagga Mr. Dayib oo isaguna gacan ka geystay sidii halkan loo soo gaarsiin lahaa. labada aad iyo aad baan mas'uul aan ugu mahad celinayaa sida ay ugu fikirayaan inay isbitaalka cidii wax u taraysaba ay gacan siiyaan. waxaan dhammaanteen wada ognahay in dhowaan iyadana laynoo bilaabi doono amba laynoo dhagax dhigi doono ballaarintii isbitaalkan Balligubadle oo hawshiisii ay isbuucyada soo socda insha Allah ay bilaabmi doonto. waxaan kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isba mar walba ku warwaraya siduu ummadiisa ugu adeegi lahaa baahiyaha kala jaadka ah ee hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho hadday tahay biyo loo gaarsiin lahaa. waxaan kale u mahad celinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Maxamed Jiciir Axmed TV qaranka Somaliland magaalada Balligubadle.